الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب وله وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه. والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. ترسكو حكب العبما يا آية دافرية صوتن يا سورة محمد كمدة هل كاهرا إلهي وحا أكسو حسين iyada oo uu soo tilmaamay dadka ilaahayna ka gaaloobay xaqana diiday nebi maxamedna khilaafay sida uu abaalmariyay inay tahay wax camalaho khayr ay kala kulmaan inaan u qori doonin oo camalkoodii uu buray. Waxaa kaloo ilaahay uu soo xusay lahadal uu la hadlayay dadkeena muuminiinta iyada oo ilaahay uu faray inay iyagu rabbi iyo rasuulba ateecaan oo gaalada ay khilaafaan haddii ay ilaahay iyo rasuulkaba gaaladu khilaafeen. camalkoodana aanay burinin dadka mu'miniinta ah oo mar walba qofku camalkiisa saalixa ah waa inuu dhowraa ilaaliyaa ka duwaa wixii burinaya. hadduuse laakiin camalna samaynayo isla markaana camalkii uu wax xun ku daba wado oo been iyo xan iyo khiyaamo iyo dulmi leh dee camalkiisii qofkaa wuu buraya. hadduu ereyo gaalnimo keenaya ku dhawaaqaya qofka intuu camal saalixa sameeyo dee camalkiisii wuu burayaa. markaa bal haddii aad cibaadaysanayso, haddii aad saka iyo salaad iyo soom iyo xaj iyo camal fiican wado, bal iska ilaali wixii burinayo afkaaga iyo adinkaagaba dhowr, waa qofka muuminkaa weeye. ilaahay waxa uu yidhi ina alladiina kafaruu kuwii gaaloobay wasadduu can sabiilillaah jidkii xaq ahaana dadka ka hor joogsaday tumma maatuu dabeetana dhintay wahum kufaar iyaga oo gaalo abay dhinteen falan yagfira allaahu lahum ilaahay kuwaa uma dembi dhaafayo. falaa tahinuu buu ilaahay yidhi ha daciifina haddii aad tihiin dadka muslimiinta ah. watadcuu ilaa salm walaa tadcuu ilaa salm heshiisna ha wicina idinku oo ha u yeedhanin heshiis ha ka codsanina gaalada. wa antum alaclawn idinka oo ah kuwa sarreeya oo markaa guusha leh. wallaahu macakum ilaahay baa ah kaheeliyihiinna ah ee idinla jira ilaahay baa miciinna. walan yatirakum acmaalakum camalladiinana ilaahay wax uu nuqsaaminaya male camalkiinana uu dhammaystiraya nuqsaamin maayo. dadkii gaalada ahaa baa ilaahay uu ku celiyey oo ah kuwa jidka xaqa ummadda u diidaya in xaq la raacabay diidayin gaaladu taa goor walba way arrin ay hadaf u ah weeye in qofka muslimka ahay diintiisa uu ka baxo kii geli lahaana ay ka hor joogsadaan waa arrin caadiya. waa adiga arkay kuwa qolyaha ay khubarada ku tilmaamaan masal cilmi baadhidda sameeya ama hawada ha ahaata ama deegaanka ama caafimaadka iyo dhakhtarnimada kolka ay arkaan mucjizooyinka waaweyn ama arrimaha layaab kale qudrooyinka ah way islaamaan markaasay shaqada ka eryayaan qofkaa. caalamka dee waa adiga arkay haddii aad waraysato waxaa lagu leeyahay waa doctor fulaan ama waa baaxiskii iyo ninkii baadhitaanka noocaasa samayn jiray wuu islaamay dabeedna shaqadii bay ka eryeen. wasadduu can sabiilillaah bay goor walba ku xisaabtamayaan. kuwa haddaba gaalnimada iyagoon ka toobad keenin ku dhintay buu ilaahay yidhi ilaahay uma dembi dhaafayo waa kaafir. qofku mar hadduu ilaahay baynu ka magan galaynaa kelimatu tawxiid
isaga oo aan haynin uu dhinto, arrinkiisu waxa uu ku tiirsan yahay cadaabka. Dembi dhaafna looma rajaynayo. Shafaaco rasuul iyo kayru cidina uma shafaaco qaadi karto. Ilaahay baa aayad kale waxa uu ku yidhi, tan ay isku macno yihiin, inna allaha laa yaqfiru an yushraka bih wayaqfiru maa duuna dalika liman yashaa. ilaahay wuu dhaafaa, ma dhaafa rabbi wixii shirkiga waxa la yidhaahdo iyo gaalnimada, ilaahay ma dhaafa wixii intaa ka soo harayna qofku doonayo, wuu u dhaafaa dunuubta. bal markaa inuu addoonku iska ilaaliyo qowl iyo ficil iyo ictiqaad ama wixii uu aaminayo, inuu intaa ku khaldamo ama shirki iyo gaalnimo ay ka gasho, inuu iska ilaaliyo waa arrin lagama maarmaana. ilaahay baa waxa uu leeyahay, dadka mu'miniinta isaga oo dhiiri gelinaya, warwahanka waxa la yidhaahdaa ayuu idinku dhicin, ha daciifina, heshiisna ha u yeedhanin oo dacfi dartii uu idinku kallifin gaalada inaa iska muslixdaan oo laaluushtaan oo la heshiisaan, iyaguse laakiin ha idin yeedheen oo heshiisna ha idinka dooneen. hadday iyagu heshiis idinka doonaan waa ka yeeli kartaan. waxaase la diidan yahay in lagu bilaabo, oo markaa dadka muslimiinta ay dacfi ku dhacay darteed iyagu la bilaabaan. ilaahay baa waxa uu leeyay, idinka sababta heshiiska la idinku diiday, sababta inaad tamar daraataan la idinku diiday waxa weeyaan, idinka ayaa sarreeya, ilaahay baana miciinna ah, warsafkiinna ilaahay uu ku jiraa, isaga ayaa idiin hiilinaya, naasirkii dhabta ahaabaa haysataan. markaa sidee baa u daciifaysaan? sidee salmiyi heshiis u wacaysaan? hadoonina buu ilaahay leeytaa, walan yatirakum acmaalakum, camalkiinnana ilaahay baa idiin dhammaystiraya. waa bushaaratun cadiimatun binnasri waadufri cala alacdaa, iyadoo ilaahay noogu bushaaraynayay muujinaysa aayaddu in dadka muslimiinta ahi haddii xaqa ay ku toosan yihiin cadowgoodana ay ka guulaysanayaan, nasrina ay helayaan. waxaa kaloo rabbi uu tilmaamay camalka qofka muuminka ay u samaynayaan inuu ilaahay u oofinayo oo aanu ka nuqsaaminayn. kuwaa gaaladaabuu rabbi sheegay inuu camalkoodu burayo ka wanaagsan, ka xunna ilaahay uu sii baabiinayaba, sida ay kaydka u xadhigmaleegayaanna aan u fulaynin. dadka mu'miniinta ilaahay waxa uu ihi, intuu idinka idinka tira camalkiinna daayo, idinka nuqsaamin maayo camalkiinii oo dhammaystiran buu ilaahay idin siinaya. ilaahay waxa uu ihi, innama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu laciibun waa ciyaar iyo walahwun wax iska dheeldheela, wa in tu'minuu haddii ay ilaahay rumaysaan, wa tattaquu ilaahay ka cabsataan, yu'tikum ujuurakum, abaalmarintiinna ilaahay uu idin siin doonaa, walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinnana ilaahay idin weydiisan maayo. in yas'alkum uu haa haddii ilaahay uu idin weydiiyo xoolaha, fayuxfikum oo idinku adkeeyo, weydiintaa idinku celceliyo, idinku cusleeyo, tabkhaluu way idin bakhayli doontaan, wayukhrij adqaanakum waxa aa qarsanaysaan iyo bakhaylnimadiinnana dabadduu soo dhigi ilaahay. meeshan adduunyadaa baa ilaahay uu tilmaamayaa xaqiiqadeeda dhabta ah, maxaa yeelay dee isaga abuuray inoogana aqoon roon warbixin dhabana inaga siinaya. markaasaa rabbi waxa uu leeyay, war adduunyadu waxa ay tahay uun lacib iyo lahwi, waa ciyaar iyo bilaa macne, sidee baanay taa u ahayn? qofku sida uu dhexdeeda ugu sugan yahay ee markaa uu nicmo ugu haysta adduun, tasiilaad badan uu u leeyahay, ayaa wixiiba kala lumaya, ama iyadaa ka tegaysa ama isagaa ka tegaya. intaynu taa aragnay aad bay u badan tahay. ciyaarta waxa la yidhaahdaana wax wax ku anfacaya maaha, oo markaa beef leh wareer waxaan ahayn, baashanina waa wareerkaa weeye. arrimaha markaa qofku inta uu jooga uu sahay qaadanayo ayaa ilaahay u xusay halkan, waa aliimaanu waataqwaa, inuu qofku ilaahayna rumeeyo, shaygii la doonayay xaqa ahaa inuu aamino, alla ka cabsina uu sahay qaato, watazawaduu fa inna khayra azaadi taqwaa, ilaahayna waxa uu leeyay, markaa ujuurtiinna iyo wixii abaalmarina buu idin siinaya, xoolihiinnana idin weydiin maayo, oo qani buu ilaahay ka yahay, maalka dhammaantii bixiya idinma odhanayo. oo macnaha walaa yasalkum amwaalakum, dee waa la yidhi qofka sadaqa bixi, macnuhuse waxa uu noqonayaa isagu wax uu gaar ahaan idiin weydiisanayaa ma jiro, maalka dhammaantii bixiyana laydinma lahaa, in yar oo ka mida baa laydin leeyay bixiya, waxaba si jirta buu ilaahay leeyay, hadduu idin yidhaahdo bixiya oo uu fayuxfikum uu idinku adkeeyo, way idin bakhaylaysaan, wixii bukli iyo shaxeexnimo iyo adkaan idinku jiray ayaa dabadda soo iman doona.
marka rabbi halkaa waxa uu ku muujinayaa kol hadii isagu yahay adoomaha ka u heelinaya nasrigooda siinaya in mar walba wixii u dabacsan uun ilaahay uu farayo hadduu sadaqo farayna waxa ilaahay uu faray toban meelood marka laga dhiga meesha tobnaad rubuceed inay bixiyaan oo zekadoo kale dee rubuculcusri baa waajiba haa antum buu ilaahay yidhi kuwaasow haa ulaay yaa haa ulaay kuwaasow dadka mu'miniintaaba ilaahay ula hadlayaa u yeedhayaa tudcawna waa laydinku yeedhayaa litunfiquu fii sabiili illaah si aad jihaadka wax ugu bixisaan baa laydin leeyahay kaalay oo jihaadka wax ku bixiya faminkum man yabkhal waxaa idinka mida mid bakhaylaya oo wixii ku adeygaya la fara inuu bixiyo waman yabkhal qofka bakhaylnimo sameeya fa innamaa yabkhalu can nafsih naftiisunbuu wax ka haysta shay naftiisa uu siin lahaa ayuunbuu haystay wallaahu alghaniy ilaahayna waa ilaah kaaftoona waxba idinka baahnayn wa antum alfuqaraa idinkuna kuwa baahan baa tihiin buu ilaahay yidhi wa in tatawallow haddii aad sii jeedsataan yastabdil qowman gayrakum qolyo aan idinka ahayn buu beddel qaadanoo halkiinan uu keeni tuma laa yakuunuu amhaalakum dabeed idinkoo kale noqon maayaana way idinka duwanaan doonaan oo way idinka fiicnaan doonaan dadka mu'miniintaa markii ilaahay uu u tilmaamay xoolaha dhammaantood inaan lalahayn bixiya xoolaha hadda ilaahay baa inoo dhiibay almaalu maalullah waalcibaadu cibaadullah addoommuhuna waa addoommo ilaahay xooluhu waa xoolo ilaahay dhulka aynu ku haynaa waa kii ilaahay haluma jar marka xoolaha ilaahay uu noo dhiibay ee khaliifka aynu kaga nahay rabbi ee caariyada agteenna ku ah ayaa haddana ilaahay uu leeyay dhammaantood wada bixiya idinmaan odhanin ee wax ka bixiya baa ilaahay idin leeyay qayb yar bixiya waxaa ku bixisaan fii sabiilillaah ilaahay jidkiisa xaqa ah waa ka hortaga cadowga iyo jihaadka haddii ay tahay markaa sahay uu qofku bixiyo gaadiid uu ku bixiyo qalab uu ku bixiyo waxaase dhacday buu ilaahay leeyahay ila isaga ayaa inoo warhayee in qaarkiin bakhaylayaan fa minkum man yabkhal bukhliga waxaa la yidhaahdaana waa qalab qofka qabsada oo nebigu waxa uu lahaa sala allahu calayhi wasalam qofku marka uu doono inuu wax bixiyo waxaa jirkiisa ku sugan wax jubbadah oo kale macno shaar gaaban oo xagga kore uu ka gashan yahay oo kale markaa qofka deeqsiga ah marka uu isidhaahdo wax bixi ayuu shaarkaa dusha uu ka gashan yahay ka dabcaa hoosna uu uga sii waasac noqdaa ilaa raadkiisa uu gaadho cagaha uu gaadho nefis buu helaa macnaha qofku qofkan kale bakhaylka ana cidhiidhi badan ayuu dareemaa jirkiisuna wuu isku soo dhagaa dabeed naftaaba qabanaysaba markaa qaar bukhli u hayaa idinku jira buu ilaahay leeyay waxaase ilaahay uu tilmaamay qofku hadduu wax haysto wixii uu bixin lahaa adduunyadan uu haysto waa wuxuu isagu sii dhigan lahaayo bangiga uu geysan lahaayo sahay dhaba u noqon lahaayo ka bakhaylay fa innamaa yabkhalu can nafsi ilaahay waxa uu tilmaamay sifada isaga laasimka ku ah uu iska leeyahay iyo tilmaanta addoommuhu ay iska leeyihiinaan faaruqayn marnaba wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa rabbi subxaanahu watacaala wasfuhu bilghinaa wasfun laazimun lah sifaynta uu markaa isku sifeeyey inuu qani yahay uu kaabtoon yahay marnaba ka fuqi mayso addoommahana tilmaanta ilaahay uu ku tilmaamay inay fuqaro yihiin marnaba ka fuqi mayso kun wabi oo rogmanaya hadduu helo oo dahaba marna kama fuqayso faqrigaas kama tegaya mar walba rabitaankii maalku wuu sii soconaya ilaahay waxa uu leeyay wardadow haddii aad jeedsataan oo sidaa xaqa laydin faray u raaci weydaan qolyo aan idinka ahayn buu ilaahay idinku bedeli ama malaa'ig ama makhluuq kale qolyahaasi idinkoo kale noqon maayaan xagga marka leego abuurka ilaahay wuu idinka duwi karaa qaar kale u abuuri karaa xagga camalka marka leego qaar idinka camal wanaagsan buu ilaahay abuuri karaa markaa waxaynu ogsoonaanaynaa in xaqan ilaahay mar walba cid hirgeliso oo wado uu samaynayo kaka hadhe ee ka dhacaana isagu wuxuu wanaag ku gaari lahaa unbuu ka habsaamay xaqa ilaahay isaga ayaa wada ehelna u samaynaya ciddii fulin weydana ilaahay markaa cid kale ayuu ku bedelayaa subxaanahu watacaala abi hureyra xadiif uu soo warinayo nebigu sala allahu calayhi wasalam mar la yidhi kuwaasi waa kuwe waxa uu garabka taabtay salmaanu lfaarisi saxaabigii la odhan jiray markaas waxa uu lahaa waa kan iyo qoladiisa iimaanku hadduu xidigaha ama ururka samada ku xidhan yahay waxaa laaci lahaa oo la soo degi lahaa rag ka mida reer faaris dabeed taasina faarisiyiinta ama qolyaha iraaniyiinta ah ammaanay leeyihiin ayaa ahayd oo xadiidku uu sheegay
ilaahay naga dhiga kuwi xaqa ku toosnaada, ilaahayna iimaanku qalbigooda uu ku sugo xaqana u adeega. Dariskuhalkaa inoogu jooga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.